السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بيال سودة وذا وعبا سعد القادر صاحب بيال سيدة هورا يغا براتين وحيدين سوى قلت جرى الزومم إذن كاكين قارا بلسة أنا قا مد إيه قارا وعن إذن كان إذن لو ذاقيو أسبوع على عقاها اللي في لنا يو إنا إدغا غسمين دونان با إذن لو ذاقي دونا هدو اللي وين إدمو أنا قوة حناي تيم درويش أكاديمي أستاذ كان أحمد درويشنا sidoo kale asagana waxa noo soo hanay screen doona lacagaha ee isbuuca dhaqaaqi doona runtii akadeemiyada Drush Academy signalo iyo xiyaabo yar yara qofka uma dirto qofka waxay siisaa asagu wuxuu gacantiisa kula soo bixilaha runtii ina signal lagu siiyo iyo in ma aragtay ii sheeg maxaan ku yiraahdaa adigu aad signalka aad sameysatina waa laba farq iyo aad u kala waaweyn saaxiibyaal in sha Allah hadda kadib isbuucii waxaan rajaynayaa inaan analysis la soo wadaagi doono isbuucii waxaan sameeyaa wax aad u wanaagsan oo ah in aan isbuucii hal mar baan zoom soo galaa oo teamka zoom soo galaa hadda kadibna waxaan rajaynayaa inaan soo badin doono waxyaabahan isbuucaan sameeyo waxa kamid ah lacagaha isbuucii soo dhaafay faa'iido laga qabtay qaabkee faa'iido laga qabtay qaabkee train line-ka loo saartay train line-ka in meelaha la saartay maxaa sababay in triga in la galo maxaa sababay xageeba in triga ka galay qaabkeeba markii hore u sawiray qaabkeeba markii dambe noqday waxyaabo noocaas ah sameeya oo ah waxyaabaha ugu waaweyn oo forex qofka aanan aqoon oo ku baran karo insha Allah haduu Ilaahay idma kulligeen aan guuleysanaa rajaynayaa saaxiibyaal hadaan ku soo dhawaado lacagta AUD USD waa lacag ka mid ah lacagaha ugu wanaagsanaa bisha oo ma aragtay dhaqaaqyo cajiib ah sameysay haddana waxa rajaynaynaa in sameyn doonto dhaqaaq kale oo aad iyo aad u cajiib ah saaxiibyaal lacagta tan saaxiibyaal horta zoomkaygi aan habeen aan 13 saac iyo bar aan ku jiray oo aan idin ku baray batteriska waxa la yiraahdo oo katarweeshka u baxa iyo reversalka u baxa halka sir ee lagu helo halka sir ee qofku haduu fahmo oo sabatan dambe ka walwalayn qaabka loo helo iyo qaabka uu yahay qaabka loo shaqeysto ayaan habeenkaadi baray oo anagoo waliba baatanka kaliya hadafkaygu ahayn waxaan baray sirta caalamka ugu cajiibsan ee ah market structure sirtiisa update-ka hadii caalamka billionaire iyo billionaire caalamka hadda lagu sameeyo saaxiibayaal lacagta tay AUDSD habeenkaas aan lacagahan sabay ka mid ahayd halkaas ayadoo maraysa baan analysis gareeyay waxaan yiri halkaas ay gaareysaa kadib halka markay gaadho waxaan yiri sel baad ka soo gali doontaan baari selka halka aad ka soo gali doontaan qofkii ku khasaara baan ku yiri lacagtii ka khasaartana bixinaya baan yiri waxa xusuusataan hadalkaas hadal qoran weeye waa duuban yahay dadka habeenkaas zoomka ku jiray baan ugu jira baan og waliba hadalkaan ii raaciye waxay ahayd qof walba ha ka sameeyo lacagta halka maalinta gaadho ay salka soo aheyso lacag uu ugu soo xasuusan doono ha ka sameeyo runtii waxay soo dhacday 107 bib dad badan oo lacagihii ay ka sameeyeenii soo diray waa tiro aad bay u mahadsan yihiin saaxiibayaal lacagta tan haddaba maanta waxaan doonaynaa inaan mar labaad aan jaan iska sameeyno haddaba saaxiibayaal lacagta tan annaga oo raacayna market structure advance ma han mark structure ka double top iyo xiyaaha yar ka ma aragtay xarijimaha yar ka meel aan saarnay anagu waxaan naqaanaa market structure advance oo waxaan naqaanaa waliba caalamka adduunyada hadda jirta ay ma aragtay ay ku shaqeysato saaxiibyaal marka saaxiibyaal waliba waxaan noo raacaa nature-ka suuqa oo ah dabeecadda suuqa qofku baranayo saaxiibyaal lacagta tan hadii aan hadda baarno lacagta tan waa AUD USD hadii aan fiirno suuqa wuxuu hore isoo sameen jiray lacagtan waxay sameynaysaa isku ekaansho aad u cajiib ah oo waxay sameynaysaa hadii aan ii sheeg maxaa ku jiraahday aan fiirino lacagtani waxay sameynaysaa waxay hore isoo sameen jiray kan kan buleeg yahay kan kan buleeg yahay hadaan ku cabirno waxay sheegaysaa dhaqaaqa koowaad in halka ay iman doonto kadibna waxay sheegaysaa inay sameyn doonto maxaa ku jiraahday wax kale aad iyo aad u cajiib ah waxaas aadku u cajiibka hadii aan hadda aan fiirino waxay noqon karaan saaxiibayaal waxay noqon karaan wax yaabaha hadda inta sooyo halkaas soo jabsanaysa lacagta halka markay soo jabsato waxay iman doontaa haduu Ilaahay ilmo waxay iman doontaa sal aan in caad ahayn hadaba halkaan ii timaado maxaa sabay saaxiibayaal halkan lacagta tani in ii timaado maxaa sabay waxay ku iman kamaa haddii aan suuqa ay naydarkiisa aan soo jarnay dabeecadaha suuqu sameyn jiray aan isku fiirinay halkaa inay timaado maxaa sababay waxaa sababay saaxiibyaal
halkan suuqu wuxuu ka sameynayaa wax la yiraahdo structure-ka wuxuu ka sameynayaa pattern buu ka sameynayaa pattern kan waa maxay waa heat and shoulder heat and shoulder kan wuxuu na tusayaa heat and shoulder kan hadaan soo cabirno wuxuu na tusayaa suuqa kan meel cabir ah inuu gaari karo heat and shoulder kan hadaan sidaan u cabirno pattern kan halka uu ka sameeyay hadaan ka cabirno halkaas uu gaarayo hadii aan meesha nickel-ka ka saarno halkee uu gaarayaa meel zone uu gaarayaa meel zone ama halka wadna meelsha suuqa ugu muhiimsan ee suuqa laga celin karo uu gaarayaa hadaan si fiican idinku soo cabiro waa inta sayaa saaxiibada nickel-ka saaray cabirka xagee uu yimid meel wuxuu yimid cajiib ah oo aad iyo aad u cajiib ah hadaba saaxiibayaal lacagta tan sidee interiga uga qaadan karnaa hadii sidaa waan la isgaraynaa ismayso interiga waxaad uga qaadan karnaan AUD USD interiga qaabka uga qaadan karnaan waxa weeye saaxiibayaal interiga waxa uga qaadan karnaan hadii nickel-kan ay soo tabsato waliba maxay ku soo tabsanaysaa qaabka uu fiirsanaysaa anagu waxaan fiirinaa dabeecadda suuqa ku dhaqaaqo hadii qaab saasa ku soo tabsato oo dhaqaaq ku soo timaado dhaqaaqaas kadibna ay sameyso correction siman ay sameyso continuation kadib waxay imaanaysaa all the way ilaa halkaas bay imaanaysaa dhaqaaqeedku waxaa ka qabsanaysaa bib aad u cajiiba waa ka qabsan doontaa 150 bib baa ka qabsanaysaa ugu yaraan okay interiga qaabkaas aad ku gelaysay face weeye lacagta sidaaba saaxiib dadka expertiga forex ayaa ma aragtay expertiga ku ah waxay ugu aan la isgareeyaan faysiyo badan maxaa ka wadaa laba sabab iyo saacadda kan ay aadi ka dhabay sameeyaan kadibna sababtii u soo baxday bay kaga faa'iideysanayaan runtii soomaalidu insha allah way baran doonaan cilmigan halkan lacagta taw hadii aad aan fiirino halkan waxay ka sameynaysaa pattern bay ka sameynaysaa pattern-ka waa maxay expanding way triangle qaabkii ugu galka dhahdaa pattern-ka hadii sameyso maxaa sababay inay halka aado hadii kor aado lacagtan expanding-ka markay tabsato halkan markay tabsato garabkii dambe oo heel and shoulder-ka tabsatana train line-ka maxay noo sheegaysaa lacagta tan inay soo sameyn karto double top ayadana waa face u furan laakiin adigu suuqa hal face kaliya ka raadin suuqu hal face oo guud uu aadi karaa laakiin labada face waxa uu sameyn karaba waa inaad la socotaa oo dhanka uu aadaba uusan suuqa kan kaafkan lacagta tan hadii qaabkaas kor u jabsatana waa inaad candle momentum la maanid markii halka ka jabsato waa inaad candle-da dambe raacdaa oo aad ka qabsataa lacagtaas bib aad u qurxoon 100 bib ugu yaraan marka saaxiibyaal lacagta tan maxaa waan la isgareynay two face baan waan la isgareynay two face kan waan la isgareynay haday ku waafaqdo waa inaad ka faa'iideysataa insha allah sidii isbuucii hore aad profitka uga sameysan halkan isbuucyada hore oo aad lacagta ugu qabsateen oo aad ila soo wadaagtaan oo aad ugu farxadeen si la mid aanaad ugu farxi doontaan baan rajaynayaa hadduu ilaahay maxaa ku xiga xagga lag saaxiibiya lacagta tan waa lacag aad iyo aad iyo aad u cajiib ah waa lacag ka mid ah lacagaha suuqa ugu qurxoon oo sameynaya structure-ka cajiibka ah lacagtan saaxiibayaal lacagtan saaxiibayaal hadaan time frame weyn kasoo analyze karno maxay noo sheegaysaa xaggeesa intern ka gali karnaa maxayse sameynaysaa suuqa kan markaad analyze garaysanaysa saaxiib waxaa loo analyze garaysaa faces-ka uu sameynaya markaad analyze garaysati waxaad analyze garaynaysaa faces-ka qaabka uu noqdo baad uga faa'iideysanaysaa waxaa noqonaysaa qof suuqa taako uusan dhaafin baa noqonaysaa insha allah hadduu ilaahay trailer-yadan aan meesha saaranayo idindhihi maya trailer-ku inuu laba meelood laba trendigan aad ku sawiranayno waa laba meelood in ka badan inuu ku taabtaa laakiin waxaan idin leeyahay trendigaas sababta aan u saarto waa idin baray insha allah ardada cusubna waan bari doonaa hadduu yahay buweynaydu okay lacagtan saaxiibayaal maxay sameyn karnaa lacagta tani maxay sameyn karnaa lacagta tani halkan waxay taagan tahay goonti aad u cajiib haddii suuqa kan horey wuxuu u soo sameyn jiray aan soo jarno suuqa kan lacagta tan guud ahaan hadda maxay ku jidhaa halka hadaa la soo sino maxay ku jidhaa guud ahaan waxay ku jidhaa naqshad aad iyo aad u cajiib ah naqshadan maxay tahay naqshadan bay ku jidhaa oo gudnoonshaha ugu dambeyn korkaas way tegi karaa hadday bontigan dhaafto 4 hour-ka qaabka loo gala waa inuu tusay interiga 3 qaybood oo secretisaba loo qeybiya in haddii halkaa jabsato candle momentum la ku jabsato maxaan ka faa'iideysan doonaa hadduu ilaahay idmo ilaa halkaasba daba raaci doonna saaxiibayaal ilaa halkaasba daba raaci karnaa laakiin fursad ka cajiibsan kana cajiibsan bay waxay ka sameynaysaa tentremiyadan haddii aan suuqa si aan la iskarin okay maxay tahay fursad cajiibka halkan ku jira
qaabkaas facebook ahaa facekaas hadday samayso waa face aan isla soo garanay oo aan isla soo fahnay oo aan garanayno haddii ay noo samayso qaabkan nagu faa'iidaysano haddii haddaan haddaba aan gadaal usii bixin maxaa dhici kara hadda waxaa dhici kara waa inaad ka faa'idaysato suuqa kan waa cilmi weeye saaxiibayaal maahan wax iska bahalkiya dad waxaa jira de indicatora iyo maaragtay trendiya maxaa la yidhahdaa ii sheeg waxyaaba qashin qashina saaxiibayaal dadkii lacagta kaga khasaariyey haddaa rabtid suuqan forex inaad guulka gaartid waa in waxa guusha lagu garay raaisa akhri wax akhri waxbaar dadka billioniska sameeyey dadka millioniska sameeyey waxaa soo helaysaa waxa ay lacagta ku sameeyeen inuu yahay structure haddaadan structure raadin waa indicator iyo qashin aad ku dhigan tahay hafilan inaad guul gaadhid waxaan ku leeyahay saaxiibadaada indicator iyo maxaan ku yidhahdaa iyo support resistance aad ku targaranaysay saaxiib adduunyada lama socoti wax akhri wax raadi dadka bilyanada sameeyey dadka millioniska sameeyey maxay lacagta ku sameeyeen isweydii kadib markaad qodobkaa soo heshay runta iyo xaqiiqda baad ogaanaysaa insha allah hadduu ilaahay idmo tiam darwiishna wuxuu noqon doonaa tiamka 2020-ka runta forex loogu imaan doona hadduu ilaahay idmo annagu isma xayeysiino ustaadkeennu xayeysiin iyo xooma soo dhigo runtiina qof maaragtay cilmi haya oo aqoon haya cidna micnihii ii kaalaya ii imaada ma yiraahdo durbaanna ma tuto sagaa la soo raasdaa aad buuna ugu mahadsan yahay ustaad axmed darwiish insha allah aniguna cilmiga iyo aqoonta aan idheerahay saaxiibayaal intaba waa idinla wadaagi doonaa okay lacagta tan saaxiibayaal hadda maxay samaynaysaa lacagta tan waxyaaba cajiiba bay samaynaysaa saaxiibayaal waxyaaba cajiiba bay samaynaysaa hadda halkan wakti haadirkan hadda halkan ka fikirno okay for howarka yaana idin dhaafsiin lacagta tan halkan waxay kaga jidhaa janal bay kaga jidhaa channelkan guud ay ku jidho halkaas waxay ku tagtay halkaas waxay ku tagtay double top kadibna halkan maxay ku tagtay channelka muxuu loo sheegay inuu salaadayo halkan maxay kasoo samaysay dhaqaaq dhaqaaqaas bay soo samaysay ma haddaba xaggee interisal ka heli karaa interisal waxa ka heli karaa saaxiibayaal haddii lacagta tan ay samayso de impulsive correction aysan u samayso oo ay soo jabsato xarijatan kanal momentum lesa ugu soo dhexbaxdo ilaa waxaa ka qabsanaysaa meelahaas daba joogaysaa meesha bontiga suuqa laga baxalkeeyey daba joogaysaa saaxiibayaal marka xubayaan hadalkeedii ku dheerayn lacagtaani guud ahaan maxaa hadda ka dhici kara xaggeeno kale halkan waxaa ka dhici kara saaxiib waxaa ka dhici kara ak baa ka dhici kara ak waxa la yidhaahdo oo maxaa la yidhahdaa xoodnaan yara baa ka dhacda xoodnaan taasoo iskugu soo xoodaya maxaawaame double bottom bay samayn kadhaa kadibna maxay samayn kadhaa halkaas markay soo taabato kadib waxay soo aadi kadhaa sal haddaba qaabkanna qaabkay uga faa'idaysan kadhaa runtii suuqa kan saaxiibayaal maxaa uga faa'idaysan kadhaa qaabkan maxaa halka xaggan ka dhigan karnaa double bottom bay noqon karnaa halkaas haddii noo tibsato correctionka ay kor uga baxdo waxaa u aqoonsannaa suuqaas inay konton bib kor aadi doono waana ka faa'idaysan doonaa hadduu ilaahay aado marka saaxiibayaal maxaa adiga lagaaga baahan yahay analyskayga inaad ka qaadati analyskayga waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka qaadati inaad fiirsati hababka aan u fekeray hab ka mida suuqa hadduu ku noqdo oo aad ka faa'idaysati guud ahaan lacagtan maxay ku jirdhaa guud ahaan lacagta tan waxay ku jidhaa saaxiibayaal waxay ku jidhaa structure aad iyo aad u qurxoon structureka ay ku jidhaana saaxiibayaal hadduu eebo idmo qaabka aan idin iri ood uga faa'idaysanaysaan qaabka aan idin iri oo haddii xaggaan jabsato aan yiri four howarka daad tagtaa halka ka jabsato bay baa u raacaysaan maxaa yiri channel guud ahaan lacagta tan maxay sheegaysaa sel bay sheegaysaa selkaas qaabka uga faa'idaysanaysa waa maxay face walba oo aan ku iri lacagta tan u raaso hadday kuu samayso waa inaad lacagta tan uga faa'idaysataa okay mid yar baa idinka ilaaway lacagtan maxay kaloo noo sheegaysaa confirmation hadaan fiirino waxay noo sheegaysaa saaxiibayaal halkan haddaan soo jirno lacagta tan aan idin weyneeyo okay halkan waxay samaynaysaa saaxiibayaal isku ekaansho aad u cajiib bay samaynaysaa haddii aan fiirino isku ekaanshaha maxay sheegaysaa imbalansif bay samaysay correction bay samaysay haddana maxay samaysay maxaa laga sugayaa haddana haddana maxay samaysay dhaqaaq kale bay sugay intaan inay dhacdo waa wax aad u suurtagalniba intaan inay dhacdo hadda intaasi maraysaa kadib maxaa dhacaya ilaa halkaas inay si soo dhacdo ay la simato halkan inay la simato waa wax aad u weyn oo suurtagalnibaah oo aad u qurux badan markii suuqa cabiradiisa manajarkiisa iyo dabcadiisa aan isku fiirnay inay halkaas lacagtaas timaado waa wax macquula faceki kalena muxuu ahaa tenframeya yararna qaabka uga fikirna waa aragtay imbalsifan ka fikirnay haddii imbalsifkan hoos soo jabsato waxaan u garanaynaa inay suuqan kusoo dhaqaaqay channel kusoo dhaqaaqay imbalsifka sm correction sameeyey kadibna saa kusoo daadanayo haddii tenframeka yar aad tagno suuqa kan haddii kor aado qaabkee uga faa'idaysanaysaa aan ku yiri waxaa uga faa'idaysanaysaa aan ku yiri double bottom buu saa u sameynaya kadibna halkaasu saa ugusoo dhacaya kadibna saas usoo daadanaya okay face walba aan ku sheegay suuqa kan hadduu sameeyo waa inaad si toosa u raacdaa oo had lacag ka samaysaa
waxaadna markaa ila socda agta hadduu eebo weyn idmo tiamkayga intaa inta kale insha allah waxaan rajaynayaa inay maaragta wax badan fahmi doonaan. Okay saaxiib, lacagta tani waa lacagaada qurxan, lacagta tani waa lacagaada qurxan. Haddaba maxay ku qurxantaa lacagtan? Lacagtan euro us d tiamkayga qof ka mid ah oo aana lacag ka samayn ma jiro, annagu signal lama bixina, laakiin maxaan bixinaa? Trade ID aan bixinaa. Trade ID ha qofku muxuu ka fahmayaa? Cilmina wuu ka kororsanayaa, lacagna wuu ka samaynayaa. Waana habka ugu wanaagsan ee caalamka qofka loola wadaago ma aragtaya hadduu ilaahay ku idmayo aqoonta loola wadaago baahilaag signal qalla haddii lagu soo diro, qofkaasi waa qof ku curyaamiyey oo lagaha ku qabtay. Wa aan doonayn inaad weligaa hoostiisa ka dhaqaaqdi, doonayn inaad maaragtaya xorowdi, doonayn inaad suuqa kan si xornimo uga shaqaysti. Saaxiibayaal, okay, lacagtatan maxay samaynaysaa saaxiibayaal? Lacagtatan isbuuci lasoo dhaafay waan sawiray, tabtaasi nagu sawirnayd halkaas iyadoo soo correction bay noo samaysay. Maxaan ku ogaanay halkaan ay aadaysay lacagta? Lacagta anagu waxaan baranay dabeecadda suuqa, faceska suuqa baranay. Faceska suuqa haddaa baratay, maxaa baratay? Waxaa baratay suuqa kan taa ka walba uu qaaday inaad ka faa'iidaysid. Saaxiibayaal, lacagtatan halkaas ogaanay, waxaan samaxa ogaanay in balsef samaysay correction ku jidhay, correctionka inta ku jidhay banaankan ka taagnay, qaabkee uga faa'iidaysan. Lacagtan waxaan uga faa'iidaysanay, waxaan uga faa'iidaysanay hab cajiib. Markii halkaas soo jabsatay, baan ka faa'iidaysanay tiamkayga intii ku jidhayna qof aanan lacag ka samayn ma jiro. Waxay soo dhacday 40 dib. Haddaba halkan sidee uga faa'iidaysan kartaa saaxiibayaal? Halkan hadda ay marayso, qaabkee uga faa'iidaysan kartaa? Maxay tahay fursadda ku jidhay? Fursadda ku jidhay haddaan kula wadaago. Saaxiibayaal, lacagtata waxay soo samaysay impulsive markii soo dhacdo, waxaa dhacaya maxaan ku yiri impulsive correction impulsive. Lacagtan haddaad ku cabiro waa maxaa halkan maxaa impulsive, intaan haddaad ku cabiran waa isleegiin. Markaas lacagtani waxaa macquul ah qaabkii ugalaysaa, qaabkii uga faa'iidaysanaysa. Qaabka ugalaysay, qaabka uga faa'iidaysanaysa haddaad kuu sheego, waxa weeye lacagtatan inay samayso correction samayso, kadibna ay halkaa timaado. Intee dib baa ka qabsanaysaa marka? Intee dib baa ka qabsanaysaa? Waxaa ka qabsanaysaa ilaa iyo 300 bimeelahaas qiyaastii aad qiyaasay, 400 bib wax ku dhow. Insha allah lacagtaasna isbuucii hore waxaan u alaalaysgaraynay hab cajiib ah. Haddaan idinla wadaago isbuucii hore analyskiisi, runtii qof walba oo forekiska iyo akaadimiyadda ku jiray wuxuu uga faa'iidaystay si aad iyo aad iyo aad u cajiib ah. Okay, lacagtan haddaba sidee uga faa'iidaysanay isbuucii hore? Maxaa ogaanay sirta aan ku ogaanay maxay tahay? Taa ka walba lacagtan aan kusoo ogaanay maxay ahayd? Waa nalasa maxay samaysay? Waatan weliba waxaa la iska fiiriyaa qofka ku tusaya, qofka ku dhahaya waxbaan soo aan la isgareeyey hore waa la iska fiiriyaa. Dad waxaa jirtay lacagaha jarjaraan, markaas iskaga ka dhigaya qof maaragtaya analysis guula ee lagu gaaray oo cajiib ah, laakiin reality-gu sidaa maaha. Okay, sorry, qalinkii waa iga lumay. Okay, halkaas lacagta maxay ka samaysay? 17-kii bisha waan la isgareynay, 17-kii bisha markaan la isgareynay maxay samaysay? Halkaasi aadaysaa waan diri, kadibna maxaa dhacay? Meeshii aan diri bay aadaysaa, bisyo haday ilaa iyo haddana ku socotaa. Okay, saaxiibayaal, haddii aan sii wadno analyskayga maxaa dhaci kara oo kale? Lacagtan maxaan diri impulsive-kii waan ii cabiray, waan hawarka impulsive-kan wuxuu la eg yahay, wuxuuna tusayaa meel toos ah oo suuqa aadi doono. Waa hadduu halkan soo jibsado, insha allah Abdulkariim inaad ka faa'iidaysan doontaan baan aaminsanahay. Maxaa kale oo dhici kara? Annagu suuqa waxaan ku analyse garaynaa laba face. Labada face maxay tahay? Waa habka dadka caalamka oo khubarada ay u fikiraan. Maxaa kale oo dhici kara? Lacagtatan hadday correction-kan ay kor u jabsato, maxay ku jabsatay baan ognahay? Waxay ku jabsatay double bottom bay ku jabsatay, double bottom. Marka maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara haddii correction-kan ay kor u jabsato, ay candle momentum la ka jabsato, inay LDY ilaa halkaa gaarayso oo aan ka soo qaadan doono hadduu ilaahay idmo bib aad u qurxoon. Facekaasna hadday kuu noqoto, waa inaad isha ku haysataa oo aadna ka faa'ida. Annagu suuqan taa ka walba uu dhaqaaqo, sababta uu ku dhaqaaqay baan naqaanaa. Maxaan baranay? Dabeecadda suuqa maan baranay hadduu ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontaan, wax badanna aad ka fahmi doontaan insha allah. Lacagtan baa ku xigta. Lacagtatan saaxiibayaal waa lacag ka mid ah lacagihii ugu mucjisada badnaa oo aan bisha ka shaqaysanay, oo tiamkayga dhanna lacaga aan caadi ahayn ka sameeyey. Haddaba lacagtan maxaan ku helnay? Lacagtan tanitanamyar haddaan ii imaado qaabkii aan lacagtatan uga faa'iidaysan maxay ahayd? Ustaadkeenna Axmed Darwish oo ah dee ustaad expertiya, oo runtii aan aaminsanahay inuu yahay dadka ugu khibradda sareeya forex, runtii lacagtatan maalintii uu soo aan la isgareeyey, aniguna si gaara baan u aan la isgareystay. Oo ma aragtaya anagu maadaama structure aan baranay
waliba aan baranay sirta ugu caalamisan ee structure-ka caalamka maanta lagu helo waxaan lacagtan aan ku helnay wax aad u cajiib ah okay maxaa hadda lacagtan maalintaas ku helnay qof walba oo tiimkaygan lacag buu ka sameeyey lacagtan halkan maxay ka sameynaysaa saaxiib yar halkan waxay ka sameynaysaa patterns bay ka sameynaysaa aad u cajiib ah patterns-kan haddaba si looga faa'iidaysto okay lacagta halka iyadoo maraysa baan waxaa iri halkaasi gaaraysaa halkaasi gaaraysaa kadibna halkaasi sii gaaraysaa lacag haddaba maxaan ku yiri haddaan idin tuso in yar suuqa gadaal idin celiyo maxay tahay sirta lagu soo saaray lacagta tan maxay tahay se qaabka lacagtan looga faa'iidaystay saaxiibyaal suuqan furakiis waa structure dad baa waxaa arkaysaa lacagtoodii maaragtay iska khasaarinayo oo maaragtay waxyaabo maaragtay macna aan lahayn isaga bahal keenaya runtii dadkaasna maalin bay runtu fahmay lacagtan maxaan ri halkaasi imaanaysaa kadibna maxaan siin ri halkaasi imaanaysaa bisha koor ma ahayd bisha hore bay ahayd maxaan ka faa'iidnay bib aan inaba caadi ahayn oo inaba caadi ahayn oo qof walba oo tiimkeenna ka mid a uu lacag ka sameeyey baan ka baan ka qaban maxay soo dhaqaaqday intii aan reesbay soo dhaqaaqay intee ka qabnay waxaan ka qabnay in aan caadi ahayn baan ka qabnay 200 oo bib baan ka qabnay haddaba hadda maxaa dhici kara hadda lacagtan wax aad u cajiib bay sameynaysaa sidee marka lacagtan uga faa'iidaysan karaa saaxiib lacagta tan waxaa uga faa'iidaysan karnaa hadda maxay samaynaysaa kor maxay ka samaysay double top bay ka samaysay double topkan kadib maxaa dhici kara waxaa dhici kara wax aad u cajiib lacagtan haddii halkan intii soo dhacdo ay halkan ka samayso correction yar oo isku cadaadan sidii sirtii aan baray ayay la wadaagay tiimkayga clear bay gaar u tahay halkaas bay imaanaysaa maxaa kaloo dhici kara waxaa dhici kara haddii lacagta tan correction yar aysa u gasho maxay samaynaysaa halkaasi taabasho kale kasoo samaynaysaa kadibna wuu soo daadanaysaa lacagtan goormay ka faa'iidaysanaysaa u gelaysaa marka waxaa gelaysaa halkaas markay ka dhal momentan leh kusoo jabsato oo uu xirma kanalkaas baa gelaysaa maxaa ka qabsanaysaa 100 bib baa ka qabsanaysaa saaxiibyaal insha allah hadduu ilaahay idmo ishaad ku haynaysaan waana ilaashan mootaan hadduu iyaba weyna idmo okay maxaa marka lacag kale nagu wixi kara saaxiibyaal lacagaha isbuuca dhaqaaqi doono oo aan rajaynayno in ay si fiican oo qurux badan dhaqaaqaan okay time frame weyn haddaad tagno lacagta tan saaxiibyaal waa lacag aad u cajiib ah oo aad u qurux badan lacagta tan waa lacag aad u cajiib USD JPY USD JPY saaxiib maxay tahay sirta ku jirta maxayse tahay wajiyada haddii ay samaysato aad uga faa'iidaysan kadib mar walba niyadda waxaa ku haysaa saaxiibyaal face-ka aan u fikirayo haddaad fiirisi sida aan dhahayo keliya aad ilaashati niyadda aad soo jeedisi waxaad heli doontaa insha allahu bilkariim profit baa ka samayn doontaa waana ballan inaad ka samaysaan sidii horeyba lacagahan idin tusay aad uga faa'iidaysateen okay lacagtan saaxiibayaal maxay tahay lacagtan sirta ku duugan USD JPY USD JPY sirta ku duugan maxay tahay okay USD JPY baan la iskareysaana hadduu eebe idmo train lankaas sababta loo saaray waa inba caawa qof beginnera oo bilaabay ma ka walwali doono train lanka meesha koowaad ee laga soo bilaabo kama walwali doono waa maxay secret of train line secret of train line laba waxaa loo kala qaadaa step labada stepna qofkii fahma xaqiiqdii waa guulaysanayaa wuxuuna suuqa kan ka samayn doonaa lacag uu ku raaxaysto cimrigiisa inta ku dhigo hadduu ilaahay okay lacagtan saaxiib halkan maxay ka samaynaysaa marka halkan lacagtan maxay ka samaynaysaa lacagtan saaxiib wejiga ay noo sheegayso wendheyga inay dhici kadho waa maxay haddii halkaas soo jabsato halkaa train lane yarba ku jira waa intusi doonaa haddii labadaba saa usoo jabsato oo kandhal saasoo kale usoo baxay samayso lacagta tan waa ka faa'iidaysanaysaa maxaa ogtahay inay halkaa u socoto socodkaasi ku jidha waxaa ogtahay in halkaa kasoo samayn kadho tajkaas labaad maxaa kale ogtahay in zonkaas muhiimka ay suuqa aadi kadho baa ogtahay laakiin maxay tahay sirta ku jidha time frameka yar sideesi uga faa'iidaysan kartaa saaxiibyaal insha allahu bilkariim sirta tan suuqa kan qof walba oo hadal walba aan sheegayo train lane walba aan sheegayo baataniska dadka lagu barjiyo oo la yiraahdo warqadaha soo koobiyeysta oo kan la yiraahdo oo aysan helayn xataa all the way saaxiibyaal waxaan ku yiri hal habeen ba dadka ku bar baatanis oo dhan hal habeen waa maxay sirta sirtu waa maxay halkan train lane baa saartay shuruudii train lanka maaha laakiin
waan sii saadaalinayaa maadaama aan saadaal suuqa ku wado kadibna saadaashaas meesha ay runta noo aado aan uga faa'iidaysan. Okay, lacagtan saaxiibayaal halkan maxay samayn kartaa? Halkan dhaqaaq u samayn kartaa? Soo laaban kartaa? Dhaqaaq kale samayn kartaa? Ilaa halkaas iimaan kartaa. Maxaa qaabkii uga faa'iidaysanaysaa Facebook-kan? Waxay iimaan kartaa buy aan innaba caadi ahayn aad u qurxoon bay iimaan kartaa. Sidee uga faa'iidaysanaysaa haddaba? Halkaas markii soo jabsato, entry-ga qaabka loo galay tables of entry habeen dhowood baan ka hadlay. Qof aan ogeyn ma halkaa markii kanalka soo jabsato, maxaa ka samaynaysaa? Waa soo galaysaa. TB1 maxaa qabsanaysaa? Ilaa channelka meeshu ku dhammaado suuqa ka badan labadaba joogo. TB1 halkaasaa laga dhigta, channelka meeshu ka soo bilaabmay. Maxaa qaadanaysaa? 100 bit baa ka qabsanaysaa saaxiibyaal. Haduu Ilaahay u qof aana lacag ka samayn doonina ma jiro. Waxa kan waa wax aad iyo aad u sahlan qofkii ma aragtaya structure-ka iyo barta dabeecadda suuqa oo ah sirta ugu weyn aan maanta suuqa ku aan la iskareyno. Okay, USD card. USD card one the best pair way saaxiib waan lacagaha ay ugu cajiibsan aan ka sameeyay. USD card saaxiibayaal haddii aan idinso waan idinku hawl hawlin. Lacagtaani halkan waxay kaga jirtaa channel. Halkan channel bay kaga jirtaa aad u cajiib ah. Channelka cajiibka marka halkan waxay samaysay dhaqaaq bay samaysay kadibna maxay gashay correction bay gashay. Correction-ka markay gashay maxaa dhacay? Anagu waxaan nahay ii sheeg maxaan ku yiraahdaa structure-ka iyo waxaan ku analyze karaynaa suuqa dabiicaddiisa. Suuqa dabiicaddiisa hadda baris 4,000 to 3,000 2,000 hadda ka hor hadda ma aqaan meelaha ay marayaan laakiin hadda ka hor maxaa lagu baran jiray? Waxaa qaaliya baa lagu baran jiray bishii halkii bil qofka laga qaadan jiray sababtoo ka wixii qiimo leh qaali bay noqdaan. Laakiin alxamdulilah soomaalidu runtii waxyaaba yaryara oo qashinqashiina way forexka ka dawareegaan. Dad maahan wax akhriya. Soomaalidu hadday noqon lahaayeen dad wax akhriya oo dadka forex lacagaha ka sameeyey ma aragtaya fiiri raadiya sababta uga sameeyeen waxay ogaan lahaayeen runta forex lacag. Lacagtan haddii halkan jabsato oo ma aragtaya halkan jabsato ilaa halkaas baan daba joogi doonaa. Waxaan ka qabanaynaa dib aad u cajiib ah maan ka qabanaynaa 200 oo bib ba USD card ka qabanaynaa. Okay, saaxiibyaal maxaa kaloo dhici kara saaxiibyaal? Waxa kaloo dhici kara idin sheegaya. Waxa kaloo dhici kara waa maxay? Haddaan dabeecadda suuqa aan baranay oo sirta noo ahayd fiirino, halkan si ucagtaan haddii correction ku soo gasho, maxaa halkan ka samaynaysaa double top, double bottom bay ka samaynaysaa, kadibna maxay ku aadaysaa halkaas? Innaba caadi ahaan bay ku aadaysaa. Saaxiibyaal lacagtan hadda ka hor baa idinla wadaagay. Maxaa dhacay hadda ka hor markaa idinla wadaagay? Sawir yar baa idinka tusayaa. Qofka structure-ka iyo dabeecadaha suuqa barta waxaan idiin sheegayaa inuu suuqa ku raaxaysanayo sida uu raaxaysanayo sawirkan yar ila eega anigu lacag walba oo aan ma aragtay aan la isgareeyo waa ii sawiranta lacag walba oo aan ku guuleystay waa ii sawiranta lacag walba oo aan la isgareeyay waa ii furanta. Okay, waxaa sir yar baa inaan tusiyaa saaxiibyaal oo ma aragtay qof expertiya oo aqoon forex-kan bartay maahane uu qof kale uu isan samayn karin. Qof kale musu samayn karin. Runtii wallaahi waxaan ku yiri sirahan suuqa kan qofkii fahma innaba caadi maaha walaalayaal, innaba caadi maaha. Wallaahi waxaan ku yiri suuqa ku raaxaysanaya, raaxo ku raaxaysanaya. Dadkii qashin iyo wax aan la garanayn iyo waxaa dadkii lacagaha looga khasaariyey dee uma malayn karnaa walaalayaal. Maxaa ay halkaas gaaraysaa haddana maxaa ay correction migelaysaa laabaan kugu dhaarshay halkan muuse marayn hadda halkan muuse correction kaga jiray intaan muuse soo sameeyay biya ii sheegay lacagtan goormey sawir 5 January baan sawir lacag intee aan ka qabo 100 bit baan ka qabo goor 100 bit baan ka qabo ila fiiri lacagta hadda meesha maris maxaa ay halkan bi correction kasoo galaysaa waayay correction ki waa gashay kadib maxaa ay kor biyaaysaa 100 baan ka qabnay 100 kadib correction the way saaxiibey anigu de intaas ka badan ma aragtay haddii wax kuma shubi karo runtii de reality-ga inaad ogaataan Soomaalida waa video gana soo duubaya waxaan idin leeyahay haddaad runta rabtaan ku dhihimaya anigu akadeemiyada ku soo biiriya kan ku soo biiriya kaas ku soo biiriyo waxaas oo ku dhihimaya saaxiibey waxaan ku dhahayaa
dadka caalamka guuleystay oo bilaayiinta sameeyey buugtooda soo akhri buu leeyahay. Markaas baa waxaad baranaysaa indicator iyo qashin qashinka aad ku wareegaysay iyo sistamyada dadka adeegsanaya. Macnaha ay yihiin iyo waxaa ogaanaysaa waxa kanaan kuu sheegayo waxa bilyan bilyan iska laga sameeyey inay tahay. Okay. Saaxiibiya, lacagtan hataa hadda idin xasuusiyo, xaggaas waxay noo samaysay nature bay noo samaysay ee structure aad u cajiiba. Okay, nature-ka halkaa maalintii maraysay waan sawir. Haddaan sawir yar idinka tuso intaanu hadda waxay aadi doontay idin tusan, maxaa horey uga dhacay saaxiibiya? Wax yar baa idin laabinaya, gadaal baa idin celinaya saaxiibiya. Aniga raalli ahaada, waxa aan idin tusiyo waa maxay garantii baa idin tusiya, sabab baa idin tusiya, run baa idin tusiya, xaqiiq baa idin tusiya saaxiibiya, xaqiiq, xaqiiq dhacday baa idin tusiya saaxiibiya. Way iyo waxaan ku dhacay baa idin tusiya. Okay, lacagtan waa maxay New Zealand-ka? Maxay ahayd bisha horebay ahayd? Taymku mar walba iska fiiriya. Maxaa iri correction bay halkan ku jirtay channelada korka u taagan? Maxaan ka sugnaa hoos inay socdeen? Maxaan sugnay ilaa calaamadan halkan dhiganay inay noo imaanayso? Maan sugnay ilaa baan ku dhaashay muuse imaan halkan. Halkaas muuse imaan lacagtan. Fiiri wax yar baan gadaal baan celinayaa saaxiibyaa. Halkaan muuse imaan. Intaas oo bib aan riway dhaqaaqaysa muuse dhaqaaqin. 200 oo bib ku dhawaad muuse dhaqaaqin. Hadda lacagtan maxaa ka filanaysaa? Lacagtan saaxiibyaal ba waxyaabada cajiib ah sameyn kara. Waxa koowaad waa maxay impulsive bay samaynaysaa? Impulsive-ka markay samayso maxay samaynaysaa? Impulsive-kaas samaynaysaa, kadibna halkay imaanaysaa meesha zoonka ah oo cajiibkaaba imaanaysaa. Annagu subortiristi kuma tarad garanayna, laakiin cabirada suuqa baan adeegsanaa only bis. Halkaas cajiibka ah bay imaan kadhaa. Muxuu suuqa structure-ku iyo pattern isku loo sheegayaa? Suuqu wuxuu loo sheegayaa maaragtaa meelaha cajiibka ah ee suuqu gaari karo. Okay, fursadan lacagtaas ay uga faa'iideysan kadhaa. Lacagtan haddii halkaas inta correction-kaani ku jirto isku galimays, laakiin uga faa'iideysanaysaa halkaa markay soo jabsato oo kan momentum lagu soo jabsato oo saa uga soo dhex baxdo. Haddaad ku khasaartid anigaa lacagtaas iska anigaa bixinay. Intay qabsanaysaa 175. Okay, halkaas waa face. Facekaas markay aad ogaatid, haddaba face kale oo bike ku aadi ka dhawaan tusiya. Maxaan ka wadaa? Suuqa kan laba face baan loo aliskariyaa saaxiibyaal. Dadka expertiga cilmiga leh suuqan laba face baan aliskariyaa. Okay, face-ka kale qaabkeebi ku aadi ka dhaa saaxiibyaal. Halkan lacagta maxay soo samaysay? Channel bay samaysay kor bay aaday. Haddana channel kale bay samaysay kor bay aaday. Haddana channel kale bay samaysay maxay aaday kor. Haddana maxaan ka filanaynaa maxaa dhici kara inay channel kale aado all the way iyo halka aado kadibna ay soo samayso double top. Okay, maxaa double top-ka qaabka uga faa'iideysanaysaa mar? Marka suuqa horey baan baray, suuqa hadduu correction ka dheeraysto baan yiri laabashu sameeyaa. Marka qaabkeegu haddii halkan wasakhdan meeshaan maaragtay wareerkan uu kasoo dhexbaxo oo suuqan kaga gelay, hadduu halkaas soo jabsadsa u gelisa ilaa maxaa qabsan kadhaa 100 bib baa qabsan kadhaa. Hadduu halkaas jabsado oo suuqaas ku khasaarti saaxiibyaal, lacagteeda anigaa saaxiib bixinaya. Waa maxay halkaas? Waa face iyo lacagtan aad kaga faa'iideysan kadhib. Okay, marka wax yar baan kugu celinayaa saaxiibyaal. Lacagtatan haddii aan u fiirino khibradayada iyo cilmigii ilaahayna baray aan idiin celiyo saaxiibyaal, maxaa lacagtan aan fiirin karnaa? Okay, lacagtan waxaan fiirin karnaa oo kale, waxaan fiirin karnaa structure-kii suuqu soo samayn jiray. Structure-kii uu suuqu soo samayn jiray. Haddaan fiirno, maxaa dhici kara saaxiibyaal? Labada hadda iskuma ekamiyaa saaxiibyaal. Waa maxay? Waa secret oo waxaan ku yiri annaga noo gaara oo Soomaalidu ay saaqo. Soomaalidu dad dhigta jecel maaha, dad raba adduunka horta world rule ogaada saaxiibyaal. Haddii sheekadu lacag tagto khiyaal iyo indicator baa soo laalaabay iyo ordoradska cilmi toosa baro, kadibna jidkii millionaire-nimada iyo xornimada iyo nasashada iyo raaxaysiga adiga geli doona insha Allah haddii ilaahay. Okay, lacagtan maxay noo sheegtay? Halkan bima halkan markii timid maxaa haddana dhacay? Intaasaa dhacday. Intaas haddii dhacday, intaas maxay noo sheegaysaa lacagtan in intaana xagga soo dhaqaaqi doonto bay soo aadi doonto sel baa dhici kadha. Okay, lacagtan laakiin maxaa idin kugu analysgareeyey guud ahaan? Laba sal iyo bay baan idin kugu analysgareeyey. Sal iyo baygaas qaabka ayuu aado oo aan yiri hadday samayso waa inaad kaga faa'iidaysataa insha Allah haddii ilaahay. Saaxiibayaal, lacagaha aan isbuuca kan hadda aan idinla wadaagi karo waxaa ka mid ah USD CHF. USD CHF haddaba waa maxay? Maxay samaynaysaa? USD CHF guud ahaan haddaan idin tuso maxay samaynaysaa saaxiibayaal? Lacagtan hadda ka hor maxaa yiri waxay samaynaysaa baad yiri maxay samaysay impulsive, maxaa yiri hadda ka hor waxaan yiri halkaasi correction ku gaaraysaa, kadibna way soo daadanaysaa baad yiri halkaasi imaanaysaa, kadibna waxaa yiri halkaas. Wax yar baan gadaal idiin celinayaa saaxiibyaal, tirta suuqa kan waxaan idin tusayaa in suuqa kan uu cilmi yahay oo uusan ahayn
maaragtay wax khiyaaliya oo aad maaragtay indicator iyo qashin aad eegsanays. Okay, lacagtan waa USDC ajaf maxaa yiri? Okay, sorry, waxyar baan idin celinaya. Okay, lacagtan waa USDC ajaf ilaama idin kugu dhaashay corruptionka halkan muuse tegin, halkan muusan tegin, kadibna muuse halkan imaan, madaxa yarkaa muuse la bixin, kadibna goormee sawir, iska fiiri waqti, goormee sawir, waa maxay? Waa 4 bish. Maxaa ii sheegay lacagta in halka aadso? Cilmiga aan bartay oo aan maaragtay alxamdulillah ilaahay ugu mahadinayo oo aan bartay baa ibaray. Waa maxay sirta aan kusoo saaray marka? Sirta aan kusoo saaray wax aad u easy weye saaxiibyaal, wax aad u easy weye. Okay, waxaan iska tirtirayna waxyaabaha igu tirtirmay. Okay, ilaaba aan kugu dhaashay muusan intay halkaa tagin, halkaa intii tagin muusan soo laaban. Yaa ii sheegay? Indicator baa ii sheegay, waa qashin qashin baa ii sheegay, waa sirta suuqa oo aan hayna wey. Maxay soo dhacday? Teebi soo dhacday, 100 bib bay soo dhacday. Halkaa muusa imaan, markii timi halkaa day, halkaasuu ii yaalla moogta, madaxa muusa saan ula bixin, halkaa muusa daad. Okay, lacagta hadda maxaa ka raadin kadhaa? Qaafi u raadin kadhaa? Laba face baa ku raadinaysaa saaxiibyaal. Two face baan ii sheegay, two face ka qaabka uu noqdo, qaab ka mid ah haduu noqdo, waa lacag ka samayn weydii, dawaaniga jidda. Lacagtan hadda maxay samaynaysaa? Correction bay samayn kadhaa, correction ka markay samayso, correction saa u siman hadday samayso, all the way, bay bay aasa. Bayda inay aad maxaa noo sabay, halkan lacagta maxay ka samaynaysaa? Double button bay ka samaynaysaa. Double button kaas baan sheeganaa inay bay ku caday. Guud ahaan haddaan haddana ku tuso, bayga sababtii ku ahayso waa maxay? Guud ahaan lacagta halkan maxay ka samaynaysaa? Double button, double button kaas ay bay ku caday kadhaa. Haddaba maxaa kale oo dhici kara saaxiibyaal? Haddaan suuqa idin baarkiyo, waxa kale oo dhici kara waa inaan tusiyaa. Waxa kale oo dhici kara waa isalka waadi kadhaa kuu sheegay. Lacagtan suuqa kan nature baan u naqaanaa, suuqu kan dhalladu si isu qoonaya haddaa baratid baltaans. Lacagta tan haddii halkan correction ay saana ku gasho, correction saana ku gasho, hoos ma soo raacayna. Annagu halkaas taan bahalkii aan dhiganno, kadibna salka saa uga soo geli doona. Chance walba uu suuqu abuuro, dhaqaaq walba uu suuqu sameeyo, annagu mid naga baxsanaya male. Sababtoo kale maxaan barnay? Dhaqaaqa suuqu sameynayo in nature kan barnay. Waa saaxiibayaal, intaas aan ku ekeynayaa. Insha Allah waa aniga oo ah Cabaas Abdulqaadir. Halkan waxaa ka salaamayaa Ustaad Axmed Darwiish oo ah Ustaad runtii dad aad u wanaagsan soo saaray. Sidoo kale, Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa forakis haddaysan baranayn waxa kan inay maaragtay ay faraha kala baxaan oo aysan lacagahooda iska khasaarin. Haddaysan cilmi aan hadda u sheegay aysan baran, waxaan kula dardaarmayaa inay iska daayaan dhikitirada iyo sistemada khasaaraha u geysanaya oo lacagahooda ka burburinaya. Runtii waxa kan dad cilmi wada baartay oo buugta akhrisay oo dad waxaa arkaysaa 100 milyan sameeyey. Waxaan ku leeyahay forakis hadalladooda hadda akhrisay, waxaan ku leeyahay forakis haddaa rabti inaad barato waa inaad structure barataa buu ku leeyahay. Marka adiga maxaa wax kale ku dambe ordisiinaya? Marka saaxiibyaal, adiga ku jidha anigu ku dhihi maayo anagu marketing ma samayno. Ustaad Axmed Darwiish hadda weli waxyaabaha uu wada waxa weeye dadka Soomaalida meelaha inta ka qeylqeyliyaan biina soo galo iyo kaalay isku imaado iyo baba waxba yiraahda. Laakiin ustaadku wuxuu caan ku yahay dadku ma yartaaso. Xubuu tusaakiniin. Hadda kadib ustaadku waxaan rajaynayaa si qorshaha ku jiray 3 bilood ba inuu ardaha ma hal mar arda qaban doono. Waa maxay sababta saa u leeyahay? Sababta sidaa u leeyahay waxa weeye ustaadku ma rabo inuu dadu lacag ka qaato, ma rabo dadu soo saaruu rabaa. Haduu ilaahay weliba 2 bilood miyaa mise waa 3? Qorsha cajiiba buu ku jiraa. Marka dadka nagu soo biiri doona, dadka hadda nala jooga, taariikhdu iyo waqtigu waa xusi doonaa. Aniguna insha Allah haduu ilaahay idinu sirtii ugu weyneyd ee forakis waan abid qof Soomaaliya soo bandhigin. Ustaad Axmed Darwiish maahane, waa idiin soo bandhigi doonaa haduu ilaahay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal.